badiba xillibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo shir jaraa'id qabtay ayaa taageero u muujiyay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo maalintii shalay sheegay in dhaqaalaha dalka kooto lagu xiray magaalooyinka Berbera Hargeysa iyo Gabiley waxaana xillibaanadani xukuumadda iyo baarlamaanka u soo jeediyeen in xeerka laga saaro shuruucda dalka xillibaanadani uu helinayay maayirka xigeenka degmada Burco ayaa xusay in loo baahan yahay in gobol walba la siiyo xuquuqdiisa shirka jaraa'id inuu ahaa inaanu taageero ugu muujino maanta halkan hadaan nahay golihii deegaanka ee degmada Burco oo annaga nagu metelay xuquuqda siinaya ama sharciga siinaya degmada Berbera marka markabku ka soo dego dekada xaq siinaya inay ku leedahay cashuur iyo xaq siinaya marka degmada Gabiley uu soo taago custom keedu qaadka inay ku leedahay xuquuq burca arigeeda halka ka guuxay ariga maraya halka lagu cashuurayna sharciga u diiday xuquuqda u diiday inuu maayirku ka hadlana wakiil bunaga aha annaguna waan ku celinayna xaq baanan u leenahay hadaanu nahay mas'uuliyiintii gobolka iyo degmada mas'uuliyiintii degmada ee loo soo doortay golaha deegaanka ee degmada Burco عشورتا أرجع يجنلوسي دايو قبل كوحبون نقنايا والمجتمع قاعد لقو عنا برع قبل يبالغو عشورة برعنا والقو عنا يحشيش كده أنا قلنا هيستا يلي بتديدي وحنولنا ستيت لحسن الله بند بس عنا أرجع عشورتي سالنا هين ورتراس لو هن الله سمي هذان عشورتا لوسي دينين تراس لو هن الله سمي أضيبها الله يقو برلمان كويس قفقف بالنسولة تاجني ماذا حوينا يا شيء وان أقلي موصب الحكاوري waxaan leenahay madaxweyne arinta dib haloo eego baarlamaanka hordhig faaladka gobolada bari ay qabaan iyo wax wada lahaansha la'aanta ka jirta dalkeena qaylo dheer baanu ka dhignay maayarkaanu ku taageersanahay ku xigeenkaanu ku taageersanahay waxa la yaab leh imika baligumada meesha la yaahdo kasan baa ku yaala waad madaynay kala dawladti waxa lagu soo cashuuro dib baa loo qadaadro waxa la yaahdaa miskiilo waa kugu dheer ruuxkiilo kugu dheer wax lageeyaa abaarso لما أقول إن لو عشورة بالجوالي، لما أقول إن برع لو عشورة، لما أقول إن سلاح لو عشورة، وحقوله هدلك وحلو عشورة وحوي كلابين يبربرع، يهرجس، هرجسنا إيرباض دي دلك الله حلو كل جد بقاعات، إيرباض كهرجس، دي كده واحد صاق قالنا وحوي بحشة صقرة، لا سعانود بقى تشري شرتي أنا لا بحكي ما دبت لعن، أنا دجال كحري، مركز دلك واحد نقدي سد حداد دقمو، ومن إيرباض كتي، من هو كلابين تاي، من أي تبه. يوحويان ناس نوتشين مركور السبسب ما كنت قال لهم شرتي إما كانت موسو ما كنت قال لهم إياه براس أبكي لونشري يمارك يبراس أبكي لونشري سماح قبل محلك بدري تعمل سويدي مركورة كاستم قبل قبل لي محاو حلوقو قلان واي وصبيحو ما أنت القبصتين مقالة وضك قبصتين بري دقال باد قليسي دقال يد بري قليسي شريمة أنا قلبت خصوصا روريات شريمة أنا قلبت خصوصا رورية هدي دلك أي سود ليلة ترنا ويان أو ينقو ويدو دلك ينو سود ليلة ترنا أو قيبنا فن قطه بعد قطينا شيء الهلي هذا ركون قريت رشيء كي كيف هاي كي شو جابا ركون قريت دولار هربري الله هاي هنا يبروي يجي حقوي ترشيء كوهر من ولا يركح يكوي مثل عشورة دلك هلاك السنادو حيرتو ألف هلا بدلو حير كمية عشورة هلا بدلو قبل هو يدقوا الوحي حقوا له قا إنه إن كتاجره أما كوسي بودنه المارك مقعدة برعه أو مارك عن دورني أو نقوم بتلية شركة شريت وقبت شريته كنا قبت مقعدة هرجيسة شقوا كتشقوا هول شقوا أو أنو دري عد قابا كنا قدونه تذكرنا صوت توحي أي تبريان وحنا لنا أنا قوم أنت كمسؤولة دقمة برعو كباس كده ويري هاي وحنو أمانة أنا قاعدة قعدت وقاعدة وحويا وأرديدة عشور كلمات قعدت وش تمشي أرجع يجي يرى وعلى بربرها لقى عشهوره في وقت الشباب لنا وذلي معه وراح هذا الله يعش ما يركونه يقولون بتلاقوا قبل خمسة كمسؤولة afkii gobolku hadlo war gobolkan toogdheer ingiriiski wuxuu ahaa gobol dawladihii iska kala dambeeyay Soomaaliya wuxuu ahaa gol maanta Burco waxay leedahay oo shacbigeedu leeyihiin war maxaasiya Mahad Cali Goodir Star TV Burco